kulanti wacan wanaagsan ciyaarta nagada wata janaalka tusmada filmada meel walba joogtaan waxaad ku soo dhawaataa muuqaal cusub iyo soo kala wararkan xiisaha leh marka la soo kordho kuwaas oo asdhaahnay oo la wadaagay kartin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada meel walba joogtaan akhbaaraadkana waxaan ku soo qaadan doonaa xidiga salmaan khan ay wax xoroobay in filmka sheerzah kaasoo hore ay u sameeyeen xidiga sidahaad malhotra iyo soo kala tishra kiyar adfaana ay wax xoroobayna ku soo caanbixiyo sidigiis ayush sharma kaas oo noqon lahaa filmka uu kusoo gal lahaa Bollywoodka. Salmaan Khan ayaa iidan wuxuu leeyahay filmkiisa Kasika ba Kasika Jaan kaas oo ahaa film madadaalo dhameystiran taageerashiisa ay ku raaxaysteen. Marka lagu soo tag filmka wuxuu ahaa in dadka si u naqdiyeen. Asaate filmkan ayaa wuxuu yahay mid markaan Salmaan Khan qorshihiisa bilaabo sano soo socota iidi soo socota ee 2024ka asoo markaan la imaanaa film kaasoo kulan madoobo doono soo saaraha Karan Johar ee shabakadiisa ee Dharma Production. Haatan ayaa warxan arrintaasi kasoo baxayeen igoo soo kala wararkaas u dhow inay naqdaan ku waruna. Taageerashiisa Salmaan Khan ayaa waxay yihiin kuwa markaan u heeliyay filmkiisa iyagoo soo kala soo daawashay tageen. Waxaan filmkiisa oo yahay mid si dhexdhexaad ah wacdara kaga dhigay qaybaha tiyaatarada. Waxaan sheegay in filmka ee soo socotay Karan Johar kaas la sheegay in director lagu dhig doono Vishnu Faran kaas oo director ku soo caanbaxay filmka Sherzah oo lagu hadlayo taariikhda nin reer Hindi ee booliska ee Vikram Batra kaas oo ismay sidahaad Malhotra iyo soo kala tirashada Kairat Fani waana kuwa nolosha dhabta ah ku midoobay. Markaan ayaa waxaa jirta soo kale in maalmahan arrintaasi ee Bollywoodka ee gelgasho gaar ahaan social media. Markaan u soo laabay arrintaasi ayaa waxaa jirtay waqti xilli la rabay in la sameeyo filmka Sherzah taas oo soo ka Salmaan Khan rabay in uu walaalkiisa ama sidigiisa Ayush Sharma in filmkaas uu dhiibo kaas oo soo kala baran Ferijatra oo ahaa mid u diyaarsanaa mid lagu hadlayo Vikram Batra taariikhda noloshiisa taas oo soo kala miday oo soo saaraha kala hor u sheegay in filmkaasi la xaqiijiyay in kala hor rabay Salmaan Khan inuu u dhiibo sidigiisa asaate waxa arrintaasi noqotay mid aan soconin iyadoo soo kala filmkaasi la daawad xilli boos bandamik lagu guda jira ama intuusan qirxin kaasoo keentay in filmkaas uu noqday film guuleystay soo kala abaarmarin badan lagu qaatay. Waxaana soo kale ay keentay mid isku keentay xiriirka labada markaan lamaanaha rasmiga nolosha u noqday Sidahaad Malhotra iyo soo kale Kiyara Advani kuwaas oo filmkaas uu noqday mid guuleystay abaalmarin badan ay ku heleen soo kale jacaylkooda uu noqday mid guuleystay oo waxaa la isku xamanayaa xilliga duubista ay ku wadeen filmkaasi taasoo ugu dambeyn noqotay mid run noqotay oo ugu dambeyn ay noqdeen kuwa guuleysteen. Markaan ayaa filmkaasi ugu dambeyn labadaas ayaa hanteen inkastoo Salmaan Khan markii dambe oo dush u ritay inuu soo caanbixiyo wiilka walaashiisa qaba ee Ayush Sharma kaasoo ku soo caanbixiyay filmka Wala Fiatri inkastoo filmkaas uu noqday film guuleystay ayaa xadigan wuxuu noqday mid saameyn ku dhexday shaqeeyaha Bollywoodka asagoo soo kale filmooyin kale uu ka soo muuqday. Waxaa ugu dambeeyay Salmaan Khan film kale soo muuqday kaasoo antim oo ahaa wuxuu noqday film guul la dhaxada gaaray inkastoo filmkaas uu hoggaamiyay si ka ahaa taasoo kalena Salmaan Khan ayuu ku noqday film la dhaxaday nolol maadaama taageerashiisa ay u soo xumeen wuxuuna noqday film la daawaday kadib post pandemic ama cudurka coronavirus. Salmaan Khan marka laga soo tagay Kasika ba Kasika Jaan oo tiyaatarada u saaran yahay soo kala diiwaalagana waxaa lagu daawan doonaa filmka Tiger 3 kaasoo ka tirsan KFL hoggaamin doonto. Waxaan filmkaasi la hadalkaa Imran Hashimi halka muuqaal gaar ah uu ku leeyahay xidiga Salmaan Khan. Hadaan ku soo koban muuqaalkan ku qaadaa dhigana wararka ugu dambeeya marka la soo kordhay kaas aan san waxaa ahayn waraa la wadaagay kartin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada kaas aan ku qaadaa dhigana Salmaan Khan ee filmka Sherzah inta uusan sameyn sidahaad Malhotra ee Kairat Fani wuxuu rabay inuu ku soo caanbixiyo sidigiis Ayush Sharma. Door bixinta ka ishaan leegi noo sara soo kala saaxiibtiina wadaaga.